الرحمن الرحيم هذا الكفتن ينكفر يا إذن كرهالي كل إنتي نبدأ وأفعرنتي قارن وأفرني مركا وحالي رقفكم مركو دعو مرلاتكم مدعو كوا أفك فرن مهرو ودعي مرك مسك جيسين مدعك بضاتي الحمد لله الحمد لله قدونك لبدا قولي بارلمانك xubnaha baarlamaanka ee aqalka sare iyo xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka rais wasaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada gudoomiyaha maxkamadda sare xeerigaaliyaha qaranka gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madax banaan gudoomiyaha gobolka banaadir taliyaasha ciidanka qalabka sida gudoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka ee galmudug gudoomiyaha ee baarlamaanka dowlad goboleedka ee Hirshabeelle baahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudanayaal iyo marwooyin waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay lixda أنا هذا الكلام ما يشت سي احترام لا كل يسلم سي احترام أنا ما راح وين وكالي حلبان أنا حب دوري عشا سي احترام لا كل يسلم ما راح وين kiga rali greenina sida idin muuqata buuq ayaa ka dhashay in kulanka baarlamaanka oo socday isla markaana ay hadda socotay qodobada uu jeedinayo madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ayuu madaxweynuhu u waday salaanta balse hadda sida muuqata in buuq ayaa goobta ka dhashay in intii qodobada uu madaxweynaha u waday waxa dhacay filimbi iyo waliba waxyaabo kale waxana muuqda xal dhibaatooyinka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kor gacmaha u taagtaagaya laakiin codadka qaybta si toos ah ayuu uga sidaa u jeedaan hadda waxa isbilowday iskacanqaad sida xiraasad ku qabo xildhibaanada qaar ka mid ah iyo weliba dad kale oo doonaya isku tiirsanaayeen oo waad waad arkaysaan xildhibaanada ayaa hadda waxa ay ku bilaabeen qaabka loo dejiyo in hoosta astaanta qaranka iyo ay qaadaan kooda ayaa hadda socota
إن لفوضي قد بدأ مدحوين محمد عبد الله فرماشو وشيدني إن كراستا أيان وشينا أو قارك مدح الدبانة يوليبا إن مدنياش ماشة فردية أي كرب قاضيا إن سيد مقتنا قد بدأ مدحوينه وشيدني هذا وحى مقتة إن البشاد يوليبا فوضى للجلي لكن سببها كاني مجرنينه إن مدحوينه وحى أودي سلانته وشيدني مسؤولين تقابط كسوقيب جلي إن سين كستو أو مدحوينها قابك salaanta uu soo gudbiyay qaar kamid ah ay muuqatay marka loo fiiriyo nidaamka in xogaa madaxweynuhu uu kala hormariyay qaarna uu ka tagay oo uusan salaantii oo uusan salaamin ma ogi ilaa iyo hadda lama caday karo sababta fowdada dhalisay inay istaatay iyo in wax kale ay jiraan balse waxa muuqata in ay goobta fowdada ka dhalatay xildhibaanada iyo xaalada in la dejiyay ayaa la isku dayayaa laakiin waxa muuqata ilaa iyo hadda إن الجوجل يسن إن سر رسمي آه هاوشنا قلناه عطكم مدحوينها هاوشنا قلنا مرك عطكم مدحوينها أيها هدا المكرافة كل السيء لكن دب أيها الواقع حري وحن أوجد دورنا بالحالة سيدا أي نقطة ستوصل أيها اللي كوجس وجد بدورنا سيدا أشيد أنا وولي وح مغضة فوضى وحال اسكودي يا حالد ان الدجيو قدوميها بارلمان كي مسؤوليته كلا ايا دوني ينا كقيب غاتان بل سيدي فردق اي دادكو اقول لابل هايين او فوضى اللو جوجي لها ما عدا سببتا لكن وان اقاد دورنا بالوحة كياني ان قابتا فوضى اي كرد الاتو او اي سيدان حالد اسكو بدلشو لكن برامشكو هاللايف سيدا دوو دجيدان وحانا موقنايا ان هادا la isku dayay wali in arinta la dejiyo oo dad ay dadaal wadaan laakiin waxaad u maleysaa dhinaca kale in xildhibaanadii iyo sheeko ay qaar bilaabeen qaar kood ay kaftamayaan qaar ay isku hanjabayaan ama isku ay waxaa laga codsanayaa xildhibaanada faristaan oo fadhiga ay ku laabtaan oo ay nidaamka ilaaliyaan laakiin sida muuqata qaar ayaa wali ka dhiga adeegaya in ay faristaan waxaa ii muuqda xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xildhibaanada baarlamaanka oo fadhiga ka kacay isla markaana xildhibaan kamida gabdhaha ayaa hadda waxa ay u gacan qaadaysaa xildhibaan kale iima muuqdaan wejigooda si rasmi ah maadaama qalabka looga hortago coronaviruska ay xiran yihiin marka kuwa ay yihiin ma caday karno ilaa iyo hadda laakiin waxaa muuqata in si rasmi ah loo fowdayey qodobadii madaxweynuhu uu jeedinayay si toosa ayaad noola socotaan waxaan eegi doonaa bal xaaladda iyo sida ay noqoto iyo waxa ay ku dambayso laakiin waa idinka raali gelinaynaa codadka haddii aadna wada maqli karin maadaama lifeka meesha uu nooga imaanayo tooska ah codka la xiray si hadallo qadaf ah ama meel ka dhaca aysan u bixin oo sidaas daraaddeed ay loo sameeyey laakiin waxaa laga codsanayaa xildhibaanada in ay fariistaan frimbi ayaa la maqlayaa oo ah frimbigii marka hore sheekadu ay ku bilaabatay waana arrin aada u foolxun oo u muuqata in hadda qodobadii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo la fowdeeyey waxaan u jeedaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaan ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo qeyb ka ah dadka doonaya in xaaladda la dejiyo oo fowdada la joojiyo xildhibaanada inta ugu badan waxaa isku dayayaan in bal arrinta la dejiyo oo xildhibaankii codka bilaabay dhinaciisa ayaa ay arrinta u badan tahay in la isku dayayo bal in xaaladda la dejiyo sidoo kale wasiirka dhallinyarada iyo sportiga qadiijo ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaan filayaa inuu qofkaasi yahay ayaa ii muuqata sidoo kale oo doonaysa in arrinta ay qeyb ka qaadato sidii lagu deji lahaa xildhibaanada kale ha fadhiistaan fadlan xildhibaanada kale ayaa laga codsanayaa inay fadhiistaan marka laga soo tago xildhibaanada arrinta bilaabay
oo ilaa iyo hadda aysan kala cadeyn sababta rasmiga ah maadaama barnaamijku uu live yahay laakiin qaybaha dambe waxaan ku ogaa doonaa bal waxa keenaya in xildhibaanku uu kaco iyo sababta keentay in fowdadan ay bilaabato barnaamijka weli waa live waana xafladda furitaanka kal fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa soo qabtay kubadda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo sidaad wada maqlaysaan xildhibaan kastoo hadda taagan wuxuu la mid yahay xildhibaan qaylinaya fadlan xildhibaan walba ha fadhiisto waxaan isticmaalaynaa qodobka ina xeroosaadka ah qodobka tobnaad aan isticmaalaynaa qof walba oo arrin fawdaha ku jira waxaan ula dhaqmaynaa xeerka sida uu qabo waxaana qof walba uu mudan yahay wixii uu mutaysta inuu qaato fadlan qof walba ha fadhiisto dadka kale taagan ha fadhiistaan dadka taagan ha fadhiistaan fadhiista fadlan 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 wasiir fadlan waxaa bilaabatay in xildhibaanada qaar ka mid ah isku gacan qaadaan sida idiin muuqata gabar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka ah ayaa waxa ay u gacan qaadaysaa mid kale oo ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka ah ee soomaaliya sida idiin muuqata garabka dambe ee wasiir khadiijo ayay gabadhaasi hadda ay fadhisay waana ka xunahay qadka sidoo kale internetka ee magaalada muqdisho oo aada u liita aada ayaan kaga raali gelinaynaa xildhibaanada wejiyadooda si fiican looma kala garanayo maadaama qalabka coronaviruska looga hortago ay wada xiran yihiin intooda ugu badan marka lama garanayo in xafladdu sidan kusoo gabagaboobi doonto oo khudbadda madaxweynaha siyaabo kale baarlamaanka loogu soo gudbi doono iyo in lagu guuleysan doono in la fariisiyo xildhibaanada fowdada wada oo sidaasina xafladda iyo furitaanka khudbadda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay kusii socon doonto laakiin waxaan aada idinkaga raali gelinaynaa qadka internetka oo sida idin muuqata uu aada u culus yahay magaalada muqdisho muuqaalkana si toos ah ayaad u daawanaysaan ilaa hadda nooma kala cadda bal waxa soconaya iyo sida ay yihiin laakiin waa arrin aada u fool xun in istaago madaxweynaha kal fadhiga baarlamaanka inuu furana sidaad codka ka maqlaysa waxaa la jebinayaa qodob ka mid ah dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka codkiisa waxaan leenahay fariista xeroosaadaad leedihiin ha la fadhiisto ha la is-ixtiraamo madaxweynaha khudbaddiisa waa dastuuri haddaan dastuurka ixtiraamayno madaxweynaha ha la ixtiraamo gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu sheegayaa in arrintaanu aysan ahayn madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaalaakiin ay tahay arrin dastuuri ah khudbadaoo loo baahan yahay in sidaa daraaddeedna ay tahay in federaalka soomaaliya iyo ummadda soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dhegaystaan soo dhowo madaxweyne mudan ayaan mar mooyin laba qof baa saddex boqol iyo labaatan iyo sagaal af duubtay maanta